Wenn ich meinen arabischen Kameramann anrufe und sage, treffen wir uns jetzt gleich, dann hat er schon mal zu mir gesagt, Inshallah, in 20 Minuten bin ich da. Er war dann nach... Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Somali Mohamed Melwal Bojoktan, da matin wa nidin salama, ya halka digala sootan na wa bejka, Somali Media. Waxan idin wada brihani, ama waxan idin wada fidiwani, o kahallaya, ama looga halli doono, ay soqaatan in badana telefishinada dalka charmalka. Waxay aan wada ognahay dalka Jarmalka in uu yahay dalka mid ah dalalka Yurub ay qaxootiga sida saaidka ay u joogan meel walba baa ka yimaadaan haddana waxa jirto bulsho markii bulsho meel dagan markay u timaada bulsho kale in isdhexgal badan uu dhaco iyo isfahan waxaan wada ognahay dalkani in ay joogan qaxooti fara badan muslimiinta ay ku badan yihiin masaajidyo badan oo leeyahay dadka muslimiinta iyo kuwa dalka u dhashtayba si caadi ah ay isula dhaqmaan oo si caadi ah dadka isku dhaxmaraan si nabadana ay isku la joogan telefishinkan dalka Jarmalka ayaa laga leeyahay markii magaciisa la soo gaabiyayna waxa loo yaqaanaa waa VDR oo dalka Jarmalka ayaa laga leeyahay gabadhaani saakay waxay u soo baxday in ay dadka weydiiso ay makrofoonka la dhex qaato in badana waxaan wada ognahay muslimka dhammaan meel walba oo jooga kalmadda insha Allah in ay isticmaalaan mar walba uu qof la hadlayo ama markii qof uu la balamo sidaas oo kale inuu ku dhaho insha Allah hadduu Alla yiraah waa isku imaaneynaa ama hadduu Alla idmo sidaas ayuu dhici doontaa kalaamkan ama kalmaddaani ayaa dadkaani ama bulshowgaani waxay ku dhagahooda ayay ku badatay in badana waxaan adeegsaday carabta ayaa adeegsata balse inaga waan ognahay inuu yahay insha Allah kalmad u qoranta carabiga balse oo isticmaalaan qof walba muslimna oo isticmaali karo laakiin inta badan ahaa dadkani dhaladka dalkani degan waxay aaminsan yihiin inay tahay luqad carabiga ay dadka carabta ah ay isticmaalaan oo kaliya gabadhaani waxay makrofoonka la soo dhex qaaday suuqa taasii uu ku weydiinayso ereygaasi waxaa la sheegayaa in lagu daray tuudka ama Austria Jarmalka in lagu daray kalmadaani oo lagu qoray waxay weydiinaysaa macnaha insha Allah ma garanaysaa macnihiisa muxuu yahay bal in yar aan isla dhageysano wixii ay jawaab ka bixiyeen bulshooyintani Wissen Sie was heißt? Wenn ich jetzt richtig liege, ich glaube, so Allah will oder so. Inshallah, so gut, so Gott will. Sehr gut. Ja. Das ist ja jetzt in den Duden aufgenommen worden, das Wort. Wie finden Sie das denn? Richtig. Warum? Weil das ja viele junge Leute auch inzwischen hier leben. Und das ist einfach eine Redewendung auch. Das ist dem geläufig. sidaa wada maqleysaan islaantaasi way taqaanaa oo way faansan tahay oo markii la weydiiyey oo lagu yiri bal insha Allah maxaa lagala jeedaa waxay ku tiri hadduu Alla idmo ama hadduu Alla yiraah inteeda badanaa soomaalidaana saa'id ayaan u isticmaalnaa waxaa jiro kalmado badan oo dadka ay isticmaalaan muslimiinta haddana loo tiriyo inay carabta kaliya ay isticmaalaan aad iyo aad ayaa u baahsantihiin dhammaantiina haddii aad beedka ku cusub tahay follow like share iyo community Thank you very much.